وحي هيد شن يلباتن كبشي اوغو سند كان لبكن سدح يلباتن باركي دغه شعب كسومالي لان اي سو غارين ورر ديفا او هان هور لو مقلي 17 كي سنه امامل كسومالي لان او غاري لاس عانود اي جي ده هور غوبل كسول دغال كدعى دوليد كمغالدا لاس عانود ايا سبب نوقدي ان غاديد عيدن او اسوغو جرا كارياشا دغالكا بي بي يو بي ام سو يهوب كلا لغلا هارو عيدمدا سومالي لان sidoo kale tiro boqolaal askar military ah oo aan wali sugnayn ayaa maxabiis ahaan loo qabtay ciidamada intii badbaaday iyo guutooyin kaleba waxay imika ku sugan yihiin saldhigyada oog muddo bil ah ayaa laga joogaa maanta khasaaraha soo gaaray ciidamada qaranka ee Soomaaliland ilaa imika shacabka Soomaaliland looma sheegin faahfaahinta sida ay wax u dhaceen iyo sababta keentay jabka la xadkaas leh ee soo gaaray ciidamo la dhisay muddo ka badan 30 sano oo Soomaaliland ay jirtay iyadoo aan qayb ka ahayn Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliland waxa uu maalin ka dib dagaalka sheegay in khaladka iyo sidii ay wax u dhaceen ay baarayaan guddi heer qaran ah oo ka kooban baarlamaanka iyo golaha wasiirada isla markaana la darsi dooro madaxweynuhu waxa uu Hussein marka natiijo la helo kadib uu ka jawaabi doono su'aasha ay dadku isweydiinayaan ee ah sidee ayay wax u dhaceen bil kadib wali wax jawaab ah iyo halka ay wax marayaan lagama hayo xukuumadda Soomaaliland taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliland waa madaxweynaha isagoo bixiya dhammaan awaamirta masiiriga iyo hawlgallada waaweyn ee ciidamada qaranka maadaama uu yahay taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada sarreeya guud madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo bishaas ma jiraan mas'uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo lagala xisaabtamay ama shacabka loo soo gudbiyay maadaama shacabku wada sugayaan in cidda fashilkaas qaranka u horseeday tallaabo laga qaado lagulana xisaabtamo mas'uuliyadda ay u dhiibteen shacabka Soomaaliland oo lagu qiyaasay ilaa 4 milyan oo qof waxaa xusid mudan in laba taliye oo saraakiisha sarsare ee ciidanka ah tan iyo markaas la bedelay waa taliyihii ciidamada sirdoonka Soomaaliland iyo taliyihii ciidamada birmadka oo ah ciidamada RRU-da iyo SPU lama oga sababta rasmiga ah ee shaqada looga ceyriyay midna loo bedelay labadaas mas'uul balse laas caanood waxaa ku sugnaa ciidamo militariga iyadoo aan weli lahaynin wax tallaabo ah oo laga qaaday saraakiisha militariga iyo hoggaanka kala duwan ee ciidankaas wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaguna dhammaan ka mas'uul ah amniga dalka iyo ciidamada kala duwan oo hoos yimaada bil kadib shacabku wali waxay sugayaan sida ay wax u dhaceen iyo baaritaanada xukuumaddu ay ballan qaaday meesha ay marayaan sidoo kale gudaha Soomaaliland waxa ay doodo ka taagan yihiin isla markaana siyaasiyiintu ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka loo maareynayo arrinta sool kadib khasaaraha badan ee soo gaaray ciidamada Soomaaliland maxuu kale ayaa la adeegsan mise dhabaha nabadda ayaa lagu baadi dooni Soomaaliland inta maqan oo ah shacabkii reer Sool khadra haybe wararka telefishanka saab hargeysa.